maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo u kurgelaya xaaladda biyo ballaarinta caasimadda isla markaana dadaal dheer ugu jira sidii ay Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd ayaa waxa uu xalay toolay xilli badiba dadku ay hurdaan isla markaana ay tahay abaar ka wadi habeenimo uu kormeer indhaindhayna ku soo maray xaafadaha Siinaa iyo Xiraawr degmada Axmed Dagax isagoo ujeedada socdaalkaasina ahayd sida biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay xaafaduhu u heleen maryaha oo mas-uuliyad gaara iska saaray isla markaana ujeedadiisu ay tahay siduu u hubin lahaa sida ay biyo u heleen ayaa indhihiisa ku soo arkay waxaan u galay xaafad xaafad isagoo bulshada deegaanadaasi uu kormeeray uu dhageystay iyagoo dhammaantoodna uga warbixiyey siday ugu faraxsan yihiin maadaama markii ugu horreysay biyo ay heleen kormeerkaasi kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka ama shacabka degan xaafadaha Siinaa iyo Xiraawr ee degmada Axmed Dagax waxayna uga mahad celiyeen maareeyaha sida uu habeenyo maalinba heegan ugu jiro sida ay caasimada Hargeysa weelahayd biyo ku filan waxayna yidhaahdeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa xilli saqdhahaa xilligaasu kormeer yahay biyihii si fiican bay noogu socdaan bishanba waanu cabin daawnahay ree Axmed Dagax gaar ahaan Siinaa waxa la yidhi ninka aan bini'aadmiga u mahadnaqay ilaahayna u mahadnaqo marka horese waxaan u mahadnaqayaa ilaahay weyn ee macbudka baan u mahadnaqaynaa nimcada iyo biyaha aan sodonkaas loona soo gaarnay imikana soo gaarnay reer walba qasabadiska cabiyata lagu qabtay kamarada ay tahay marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha annagu hadda aan lahayn dadweynaha danta guud sidaa wakaaladda biyuhu yeeshay madaxda kalena waxaanu jecelnaynay saasoo kala yeelaan oo danta guud iyo danta dadka wada gaadhisa hoose ay ka shaqeeyaan aad baan maareeya kugu mahadnaqaynaa waxaa kaloo mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo saacaddan oo ah 12 ka habeenimo kormeer nagu soo maray iyadoo xafaddu ay markaa biyuhu soo dhaceen ay cabbayso aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maareeyaha iyo shaqaalihiisa iyo inta gacmaha kula jirtay kula shaqeynaysa waxaanu ku mahadnaqaynaa sodonkaas loo wada kala jiray waa markii koowaad xafadda biyo soo gaaraan waxaanu leenahay maareeyaha waanu kaaga mahadnaqaynaa waxaanu leenahay hawsha maanta aad gasheed noo gashay abeelkeedana waanu ku haynaa kor ayaa usii wadaba dunaha nooga celin lafdhabarta wakaaladdu waa qolada farsamada walaa farsamada haddaanay jirin maaray halkaa bay soo gaadhay 12 habeenimo joogno dheeg iyo tiimkiisu koorul dunar joogno ilaa 3 habeenimo la joogno wakaaladda biyaha aanu wax ku qiyaasa karan maayo sababtoo ah wasaaradda dhan oo jira ismalihiyaan ugu wasaarad baa xilligaas soo jeeda marka laga reebo wasaaradda kaashaandhiga iyo wasaaradda arrimaha labadaa mooyaan wasaarad kale oo kula meeqaama ama kula miisaan aanu garan maayo sababto xilligaa dee wax dhistaan bay u tahay adeeg dadweyne oonad noogu jiro waana ku mahadsantay waxaan kugu rajaynayaa waan ilaahay kaaga baryayaa inuu ilaahay ku garab qabto waxaanu salaamaynaa runtii oo caawa oo goor danba ah saacadii 12:00 dheeraad ay sheegayso na soo booqday maareeyihii wakaaladda biyaha iyo tiimkiisii agaasimihii iyo gudoomiyihii waaxda Axmed Dagax weliba gaar ahaan qaybta Siinaa waxaanu aada ugu faraxsannahay in caawa goortaasi ay heegan ku jiraan oo biyihii ay runtii kormeer ku sameynayaan oo si fiican taangeedii ugu socda kuwii sare iyo kuwii hooseba runtii horta mahadnaq guud baan ugu jeedinaynaa wakaaladda biyaha oo maareeyuhu markaasi uu horkacayo waxaan leenahay jazaakumullaah khayran sida fiican ee maxay ahayday heegankana ugu jirtaan xaafaddan biyaha u soo gaarsiiseen laba arrinu baan halkan insha allah waan ugu sheegi doonaa kulli odayaashuna kelmadahooda ay odhan doonaane ta koobaad waxa weeye xaafaddu muddo dheer oo ilaaba 20 sannadood ku siman bay horta biyo la'ayd qaybtii ugu horreysay bay iminka biyuhu soo gaadheen 20-kaasi sannadood runtii waxa aanu dareennay sidaan iminka u qoynay in xaafaddu dee ay u arranayd ama ay u oomanayd baanu aad iyo aad runtii aanu u dareennay biyuhu caawa si fiican bay u socdaan iyo habeenadan oo dhanba si fiican bay u socdeen sidaasi inay joogteeyeen oo aanay markaasi tiimku sidaa fiican u shaqeynayo iyo sidaa ay uga war hayaan ay runtii habeen kasta u gaadh wareegayaan ta kale waxaanu aad idinka codsanaynaa in naloo bilaabo lixda ama markay gobolku dhaco biyaha naloo bilaabo
sababtoo ah xaafado ballaaran si ay xaafadu kulbo u kala cabto anagu aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan ay ilaahay noo ka diray waad ku guuleysatay aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa waan oomanayn biyo maanaan helayn dhowr iyo toban sannadood waxaanu lahayn waa la soo gelinayaa goormay noo imanayaan goormay soo gelayaan baan lahay imikale waa nagaa helay adiga arkee dul taagan tahay aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa masna laba bilood baan imika cabnaa waanu ka dharagnaa maasha allah aad iyo aad bay noogu socdaan aad baan noogu baahnay inaanu biyo helo biyaan xareed waliba wanaagsanayn oo aja ah oo qadaad oo luluba ku dhasho deemanu biyaha filtaraysan ee kaloorin kalehe caafimaadka qaba weeyaan markaasaas uga duwan ka fiican yahay waxaan biyaan maxaa laga dhigayaa asali waa la soo gelinaya goormeena cabayaa 18-ka saan yaa dhitay yaa noolaaday dabeetana haddana waa taa maantana ninka xilka marka loo dhiibana garashadiisa iyo aqoontiisa ayuunbuu bulshada u soo bandhigaa mudane maareeye meesejkaagii aad noo soo dirtay ee biyihii caafimaadka qabay waanu xilay oo waa kuwaas waanu ku meedhanay waanu ku seexanay aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa mudane maareeye marka uu qofka dadaasoo kale dhallinyarada ahe waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wuxuu taro ilaahay xaggiisana wuxuu ka helaa ajar ummaddiisana waa u mahadnaqdaa marka waxaan u malaynayaa hay-adaha farakotuliska ee waddankeenna wax ka qabtay ayaad adiguna hormud u tahay sida dedemiskoo kale weligii waddanka la soo galay dhallinyaradii waddanka soo gashay baan ka mid ahaayo markaan filimaanta daawado waxaan kushuuci jiray marka inanka yara Mareykanka biyaha sidaa u furo beerta ku waraabinayo la jiray tolo goormiid gaadhay maantaanu gaadhnay waddanka waad u dhalinyarta markaad hawsha qabato waddankeena waa dimuqraadiyo in codadkii adduunka ugu badnaa inaad madaxweyne ku noqoto ayaa suurtagal oo abaalka aad bulshada u dhigatay waayo xilligii qabyaalada waynu ka sii baxaynaa imaka xilligii waxqabadka ayaynu u guureynaa xilligaanu iminka taagannahay xaafadda xero awr degmada axmed dhagax waa kowdii weliba waa iyo iyo dheeraad waa saq dhexe xilligaas ayuu maareeyuhu daarood uu noo yimid kormeer buu ku jiraa bal wuxuu eegayaa sida ay biyuhu ay u socdaan sidii dadka u soo gaadheen ra'yigoodu weydiinayaa waa nagaa u soo jeedna waanu soo dhoweynaynay maareeye biyaha xaafaddu 99% wayna soo gaareen si fiican baanay u socdaan horena waan u sheegay waxaan ku yidhi 30 sano ka hor ayaa xaafadda tan ugu dambeysay biyo ay helaan adaana soo gaarsiiyey haaflandan si fiican baan u cabnaa waati hore aan u sheegnay waanu mahadinay xero awr oo aan ugu dideeda ka mid nahayna iyadana si fiican bay u cabbaan biyaha way helaan 99% aad bay u wanaagsan yihiin waa maareeyihii koowaad ee laba hawlood isku darsaday inuu biyelana soo gaarsiiyo habeenkiila uu noo yimaado maalintii noo yimaado oo uu kormeer guriguri uu u galo intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo sheegay in uu mas-uuliyad gaar ah iska saaray isla markaana ay ka go'antahay sida Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd waxaanu sheegay in xilligan oo ay tahay xilli dambe badi dadku ay hurdaan isla markaana ay haystaan hurdo macaan hurdadii uu diiday siduu uga warwarayay bulshadiisa uu mas-uuliyadda ay ka saaratay dhinaca biyaha isagoo sheegay in ay Hargeysa heli doonto biyo ku filan waxaanu yidhi horta Sinai iyo Haflandhanba waxay magaalada kusoo kordhiyeen oo dalcado maadaama dalcadayiin markii tijaabadii baabkii hore la tijaabiyey Sinai meesha ugu howl badan bay ahayd waxay keentay ah markaa hore dalcadan si biyihii looga saara markaa taasaa keentay in aynu weyn magaaladan kusoo kordhinay nabeenka waaweyn waxaanan nimina si caadada noo ah marka shaqada bilaabmaysa ma tagna xaafada
وان تغنى كرمير وان كنت تغنى لكن مركان وحويدين وان مركان شغالي لماتو دي محار هذا بحي في الباقي ان صوري وحن قادة قفر حسنا هرونتي ان حافظوا بقرقودة ان قسوا دويسي سيدي وحيو ترينا ان نوشاقان وان سيين حيل الدمان هرونتي لبيتو ان كابيني لكو دابيني وان ادسكو هرونتي ان نو ديار سنعي مركا وايدي مهان غينا بيو سيدو ميدو مالها مركا حسب مقالانيو وانا لشي دادكو العبية وادي جيدة اساسي دولدو وهايسو كان مدح بنان محايا رادا بشيدو هايسو السياسة دا كان مدح بنان وحن كفر حسنا معلن انت دال كم دو دارين ودني رنتي وحبا دان كاميرا دالان وحي كلانا رنتي اي نوسع رنتا اي شغدة دي نوسع عط مكا شغدة بيو هلقن هلقن كاسو رنتي اه شغدة وادك ودال آدف ربضان ونفر لي سعودي رنتي وحدا عايس من ربضان تتكوين انا كوقنا حسنين شغدة سعودة ميسان كيدا محاكينية تشغدة يحي لقو عبرية بابياء هذا دونتي مقارنة ما لعرك وهذا شيء طبيعي لكن واحد لقى وحيابي كلا قبل أنت لما يسترناته إلا منافع صدق لقى فايز تلقى وحيابي كلا لكن يقول لا يوحي هذا ما يسترمان وما فعلوا ذي العرقه وضد في قصبة دي فران وبيه كسر عال مركا الحمد لله يعني هاي ده دولة وكالد بيها رجع سمع أنت شقبة ما كسرتها تد بدنا قيان كريس مال لأنه رير كلا رير كلي يتانا هنا مال وبكي مدينة وشوكان أرنتي إني وحسن achievement سمي أنا وحكاران عيوت هاي هدفك وين رنتي وحقبتان مكي دادكو جعليني وحقبتان باني رنتي بشدو احتري كران نين سوقو دوني وحقبتو ما بشدو احتري كران مكا رقا فراحة بدان لي كل الدوين يعاوي نقلت شو قان اقا سمياش فرصمدو إيه هبلها فراحة بدان لي كشقيبة ونمها نقيا وكالدي بيهركيس شقا بدان بهركيسين وغا سعطا شقا دا وحن كعو سننا نينكي دعا كدر كري يعني هكدر نينكي فعل كتري كري يعني فعل هكدر هرگیسی نسی مانتی هر آنچهگی معلوم بدن آنچهگی دامن باید باهند دامن کنار رنتی دقلی و بهین دقلها دامن کمر کلا هدر دام مگلوی نو ادیگن تهی هل میلیون وقف یک کپدن دام کیو باهند و حکتری کرده بهیده دهبای رعته و داموی نو دقل بدن کو باهی اینکه سید بدن بدن کو حن ولعک قبلا بدن کامر کیو مشاری و این که حالا نو ملیهین کباستی لغو معمولی آمدت کو دعات کمای نسیس حام معمولان شقادين كي هراء نوقف سما حعدين يعني إن شقادوك عادك صعطة سحت عاي إن لو كرسون عن كراه يد هذا ناي ساعات هاي واحد نضت كمركز ولا أنا وعدي دامك دون السين وإحنا قلق بتاعي كعلي قرشة هيك إن شنو رد دون السوء يارا عدي دون السين واحد قانو يارا عدي أتكو قنا عدد دامك حسوا مستقبل كي مجال ده ينتلاه وواحد نقول هاي مجال وين دو حيو بعنته وتمر شبان يب يكو فلان هيك تمر شبان ودت كودان يب يكو فلان من مجال وين ينتلاه أبو هانت هذا بعد دي إيمك الشغلة دي بيوسف عنا وسعته حلو بهي هي الشغلة أبداً إن عدي وحكت تري كريس أباعي أي كذا يبقى عطوا المستقبل كم قاعد نيك استقبل جروب كل سنة يركز هوا يرعت شن ضغط هالنقطة جوري دار هالنقطة جرو وين فوق هالنقطة جرو قاعد السنة سا وحقوم هيم سنة سوي قلت أنا وهو بيه مركب البيه الشغلة دي سعته هدي إن بدنا نقوله إن شغلة ناسلة ناقبته أعتقد إنه شغلة ناسيف يعني شغلة أقوم كدران علم كدران الحش على كدران ده واحد أمسنا أنتي بين اللي هليه وحلو بهاي أنتي دتك هاي كدرشان هاي بلو بهاي دام كيكو بعد هركيس وص على كلوات نقرشي هي سبق عن تلوهاي مقالة إنت لك على شعرة جيد بلوك يا لي دقمة دار السلام وني دلفت ده بيه كحيرنا نريد دتك بيري نبغى قدم كرتان وملا هذا كوابن إنما باهي تري كرتو إنما باهي تري كرتو العقد الميزانية ده محل هذا وكال ده بيه بيل كهيك قاعد أنا وصدح كنا شنو فصل ده صدح ده كنا شنو مكش سال كيلا يا جم محل هذا إيش قاله أنا إنه ما فله مركا وحن بقاعدين إنه وحبه بعنته هي رنتي شغلة بيها بلعنة كصعتها ما أنت مركا لقى هذا دوميها دومها يكابياش بيها هرجيسة بديدة ولا طبولة وحلو بهي وبيه بيه إنه مستقبل كفوق مركا لقى هذا وده مو بمجال كباه به كرتها عيال يرو لكن الرادي معلم بما لقى قضا وحويان وح أي مجال أنت لا تسكسي هلين كرتها معه ما كان فرين تي إذا إنه باهن هاي رنتي وعيه هرجيس له أبورة وح وباهن لقى أبورة ما تحوي إن بيه إحرق لقبته دام كيكو بدوس على بقول كي بشني لحد ما الله سبي مكمريا إلهي ونو يقولين دهنا كيلا بان قرشي هسي بس على وآدو جو يمكن صعدة محادة كلمك عن تلوها يا مركع عيد كستور رنتي شخذا وحقو درسته وشعب كريه هرجيس محادة هذا إمك ديركلين تبدين سمي يجوه ريان وانو ما هنا قلنا عيد كستور شقدا بالعرانة بشدة الله قبنا هرجيس لجوه رمرني وحقو درسته عم بدو عها نقط عم بتها غيرك لها نقط عم بتها لها نقط وانو ما هنا قلنا
muhiimadu waxa weyn dowladnimada waxaan u dhisanay inaan baahiyeena ka jawaabto hadii dowladnimada in marka ay nusuur gelin weyno mashaariic horumarineed oo bulshada taabta inaan ku hirgelino dowladnimadeena dhismaysa marka waxaan aaminsanahay inay guuleystaan hay'adaha dawliga waxay laf dhabar noqonaysa inay nidaam dawliga ah ee Soomaaliland ka dhismo waad mahadsantihiin xaafadan xiraawr degmada Axmed Dagax iyo Siinay imi kale hada waxa biyaal gelaa 700 guri macmiil moobta in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobta aad shugo hadaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121